waxaan bilaabay maaragtaani bilba midku kay taal weyn yahay inuu maaragtaani miidho magaaladiisu waxayaa batay dhibaatooyin dhan baa ka dhacay geeska africa magaalooyinkii jiray ayaa maaragtaani hoosu dhacun ku yimiday sida harar zeyla barbara tajoora waxaasoo dhacay marka dadkii magaalooyinkii way ka yaaceen hadda marka dhibaatooyin badan baa dhacay dhibaatooyinkaasi looga hortego ayay dadkii waxgaradka ahaa ee meeshu isku tegeen waxayna isla garteen in ay xeerka ilaa maanta jira ay diyaariyaan xeerka dadka baadha xataraysa ilaa qarnigii kon itumaad inuu jiray in kolba meel loo soo fadhiistay muddo badan inuu qaatay ugu dambeynna sitii in lagu dhammaystaa xeerka waxaa loo dhigay si looga hortago afar dhibaato mid waxa weeye damac duulaan dil iyo dhac qofku marka hore waxaa ku dhasha damac dabadeedna wuu duulaa kadib waxbuu dilaa markuu wax dilana wixii uu doonaya buu dhacaa marka afartaa shay si looga hortego ayaa xeerka loo dejiyey waxaan iyadana wax yar kasoo qaadanaynaa mabaadiida xeerka dhowr baan kasoo qaadanaynaa mabda'a koobaad waxa weeye ciise waa wada ciise ninnaa nin caarama dheera waa mabda'a sinaanta waxa sinaan laga hadlayna waa qarnigii lixdatobnaad dunida kale waqtiyo dhow baa laga yaabay inay sinaan iyo wax ka hadlaan maraan ka imana yani diinta lakiin waqtigaas ayay garteen waxgaradkii soomaaliyeed ee ciisaha in ay yidhaahdaan nina nin caarama dheer sidoo kale mabaadiida xeerka waxaa ka mid ah xeerku inuu yahay mid aan la dhaafi karin xeer ciise waa geed jeerin ah geedka jeerinta kolley odayadaa kolley aad yaqaanaa waa geed gaaban oo aan laga hoos fuulan karayn maadaamuu ballaaran yahay oo dhul badan uu qaatana lagamana boodi karo marka xeerku waa sidaas oo kale waa geed jeerin ah oo lama dhaafi karo mabaadida xeerka waxaa kaloo ka mid ah xeerku lagama maarmaan inuu yahay xeer waa kab lagu socdo kabta faa'iidadeeda waan garanaynaa marka xeerku sidaa ay kabtu dhibaatooyin oo dhan kaaga dhowrto ayuu kaaga ilaaliso ayuu xeerkuna dhibaatooyinka kaaga ilaaliya mabaadida waxaa kaloo ka mid ah xeerku inuu bani aadam dejiyo baahi xukunku iga abuuray aabahayna xeerku ii dhigay maxaa la yidhaha xeerka markay odayadii ay dhameeyeen waxay dhaheen xeerku waa in sugan iyo inaan sugayno saas ma ahayd in la sugay iyo in la sugayo marka yani waxay tilmaamaysaa waxna in lagu dari karo ilan adduunku isbabedela kabwax cusub baa yimaada kobciddii joogta cuqaasha waqtiga joogta in ay maaragtaanay waxbay ku dari karta waxaa kaloo jira iyaduna xeerku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay lix kabood oo waaweyn waxaa ka mid ah kabta dhiigga dhiig markii la leeyahay dhimasho iyo dhaawac bay noqon kartaa wixii ku saabsan dhiig dhaqaaqal bay idan jirta wixii dhaqaalaha ku saabsan xoolahaas dheer baa jirta oo xeerka haweenka khuseeya dhaqan oo xeerka ugaaska gandaha guddiga wixii khuseeya sidoo kale lixda kabood xeerka waxaa ka mid ah dhum wixii daaq iyo biyo ku saabsan dibla ka mid ah oo ah xeerka kabta ka hadasha ciisaha iyo cidda la jaarka ah wixii dhex mara lagu xadeeyo marka lixdaa kabood buu guud ahaan ka kooban yahay xeerku buurta city ama gunguurta city
waa laba qaybood. Qaybtan waa qaybtii odayadu ay fariisan jireen, ay xag ku diyaarin jireen. Qaybtanna waa qaybtii ilaaladu ay fariisanaysay. Dadka yacni difaacaya ee ilaalinayay, aabayaashaas xeerka diyaarinayay. City kolley waan garanaynaa magaca wuxuu ka yimiday Fatima City ama Amina City na waa la ydhaa. Oo ka mid ahayd waxay ahayd maaragtaa dumarkii lagala tashanayay baa la yidhaahdaa wixii dumarka quseeya cuntadana way u karinaysay odayada. City waan ogsoonahay oo magaca goobta xaggaas ay ka yimiday gobolka laftigiisana dee City baa la ydhaha waa garanaynaa. Kolley intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantahay.